Ruusamareeb maamulkeeda iyo shacabkeedu waxay isku hoolayaan hirgelinta dhaba jaaya oo marayo qayb ka mid ah magaaladaasi oo qayb ka noqonayso horumarinta ganacsiga iyo bilicda magaalada. Waxaana waddadan laga hirgelinayaa xaafadaha Horseed iyo Dayax oo ka mid ah xaafadaha Ruusamareeb. Maamulka xaafadda Horseed iyo Dayax ee magaalada Ruusamareeb ayaa dalbanayo inay ganacsatada iyo kuwa dhaqaalaha saaxiib ku ah ee ka qayb qaata dhismaha waddadani. Runtii waa waddadii labaad oo ku dhismaysa isxilqaan bulsho. Waa waddadii labaad oo hadda lagu wado. Waddadii koowaad waxa weeye tiim ay caasimaddu hogaaminayso, ururka dhallinyaradu uu qayb ka yahay, hoggaan ka ahaa guddoomiyaasha xaafadaha, guddigii gaadiidleyda ahay, ganacsatadii. Waddadaas waxaanu soo dhammaynay. Waana waddo muuqata oo hadda la og yahay maaragtay muuqaalkeeda iyo inay ku dayasho mudan tahay. Sidoo kale waddadana waa waddadii labaad. Waxaan ugu baaqayna marka ganacsatada dhammaanteed inay waddadan ka qayb qaataan, contribution lagu wadaa, cid kaloo naga saacidaysa uma jiraan. Agaasimaha waaxda bilic soo celinta maamulka degmada Ruusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Mudug, Mudane Shariif Maxamed Geedi, ayaa xoojiyey baaqa la xiriira ka wada qayb qaadashada mashruucan lagu hirgelinayo waddada jaayga ah. Dadka toosan iyo bulshada taakula u baahan haddii aan la taageerin oon la isu taagaynin inuu tacaddi waajibahayaan tala ku sheegaya waa laga tegaa. Xoolahaad kala tiraysaana taakulo waxaad geysataa maanta ku hortaale. Shaydaanku yuu kugu tixintaa hadhiibin ee cadow weeye soo taagan ee belada tuuriyeeya oo taakulada dhiib yaan ibliis tooba kuu qodinin. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa bulshada nagala qayb qaadatay dhammaantood. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Xoolihii aad la baxdeenna muuqaalkoodii maanta waad aragtaan sida uu u muuqdo iyo quruxdiisa. Sidaasaan annaguna u sii wadaynaa haddii alla idmo. Fayskii koowaad yaan maanta wadnaa, waan kala qaybinna waddada maadaama ay tahay waddadu waddo halbowle ah oo aan in badan xirnaa karin. Waxaan ugu talagalnay kala bar inaan qaybtan ka shaqayno 14 kambiri, qaybta noo dhimanna aan sii wadno yaan ugu talagalnay. Magaalada Ruusamareeb waxay u muuqataa mid soo kabcayso, waxaana jira iskaashi maamulka iyo shacabka ee ka wada horumarinta deegaanka. Faadumo Maxamed, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.